kulankan oo isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka iyo dhalinta aqoonyahanka ee ku dhaqan degmada Xudun ayaa laga wada arrinsanayay. Markaasi waxaa laga yeeli doonaa shaqaalaha komishinka doorashooyinka iyo gaadiidka ka hawlgelaya oo la sheegay inaysan markaasi wax saamiya ku lahayn degmada Xudun. Waxaa kale oo odayaashu ay dhaleeceen dusha uga tuureen guud ahaanba maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka Sool ay ku tilmaameen kuwa hunguri xono, isla markaantaasina gobolka Sool u yaqaana oo keliya xaruntiisa Laascaanoodo. Jaamacadda Nugaal ayaana ka mid ahayd goobaha weerarka afka ka qaadatay saamigii ugu ballaadhnaa, waxaana markaasi boolarkii ay sitiyeen dadkaasi soo baxay ay ku tilmaamayeen Jaamacadda Nugaal inay noqotay NGO ama markaasi goob ganacsi oo beddelkii waxbarashada ku mashquushay bacsiga adduunka. Dadweynaha kasoo qayb galay shirkan, waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa dhalinyarada su-aala bushay. Haddaan nahay degmada Xudun, dhalinyaradeeda maanta qura ma aha oo dulmigu inta weyn buu soo jiitamay. Deegaanku wuxuu leeyahay dad waxbartay, dhalinyaro jaacadaha ku jirta, dhalinyaro soo dhammaystay oo aan hadda wax shaqo ahayn. Tan baroriga kula ka hadli maayaano, waxaa jira shaqooyin joogta oo dhalinyarada Xudun maalin walba la baalmariyo. Waxaanu xaq u leenahay in dowladda fariisan mayno. Waxaanu u sheegaynaa amniga gobolka iyo ka degmada iyo guddiga komishinka iyo saddex xisbi qaran ee wata tartanka ku jira dhammaan, waxaanu u sheegaynaa arrintaa haddii aan wax laga qaban oo si fiican wax looga qaban oo aanay degmada Xudun helin xuquuqda ay leedahay, waxaanu u sheegaynaa dhammaan in aan arrintaa waxba ka soconayn. Waxaanu u sheegaynaa inaanaan ka dulqaadanayn. Waxaanu u sheegaynaa inaanaan u jatabnaanayno foodka aanaan footaynayn. Waxaanu u sheegaynaa inaanu isku raacsanno haddaan reer Xudun nahay inaanu foodkaasi soo gelin haddii aan la helin xaq soor sanaaduqaasi inaan soo gelin. Iyo hawd hal qof kagaba darin degmada Xudun. Inamada jaacadda kasoo baxay, haddii ay tahay jaacadda, inamada jaacadda kasoo baxay waa joogaa halkan. Qaarnaha dee way dhiganayaan, way dhex fadhiyaan, hal mid lagama darin. Marka waxaasi dhacaan arrinta inagana fusaysa waxa weeye shaqada marka la waayo nabadgelyo xumaa dhacaysa. Inamaa yare halkan la keeno, laga keenay Burco iyo Hargeysa, iyo hawd laga keenay 300 oo wiil oo jaamacad ka soo baxay oo shaqadii laga qaaday markay halkaa ku kulmaan, nabadgelyo xumaa dhacaysa. Sidaa darteed waxaan leenahay cid kasta oo laamaha amniga hawshaas ma suurtagelayso haddii aan shaqada dadkii lahaa la siin waa in laga tuujo. Wasiirku waa kulmiye, adawga shaqaynayaana waa kiisa, wiilka shaqaynayaana waa inuu kulmiye, tayada waa diidne. Waxa hadda in la yidhaahdo aanu haynaana maba jiro, sideedaba haddaan nahay garoonka ugaaryaan ilaabay ka taay danti kulmiyana waanu baranay. Arrinta xigtana waxay tahay oo dardaaranka ah oo anagu waa ka hokanaanay beenta kolbiya, laakiin abayna diyaar bamani, laakiin qolyaha abaynayo waxaan idinkala dardaarmayaa. Kolbiya faranaya wadani tijaabiya arrinta gaadiidka mar haddaanan doorashada u socon carawii wasiir iyo wiilkiina aanan arki karin. Dee kukaacaanin aqaana baadugusa soo saar carawigaaga iyo wiilkaaga halkan usoo harsanaado waa isku arki doonaa balaadgeli. Waxaa la yidhi waraabada ay diritisa waraabada marka waa halka ugu dambaysay halkan. Waxaan u sheegayaa soo waxaan u sheegayaa yay faraha la gel waxay Xudun leedahay, waxay Xudun leedahay maanta waa ka dabe waanu qabanaynaa xuyalmayne yay faraha la gelin oo dad maxay ahayd to deegaanka Xudun aade aanu dhalin ka shaqayn maayaan inta mid wax soo bartay uu shaqanayahay. Socda kulamada wadatashiga ee laga yeelanayo arrimaha ka taagan shaqaalaha iyo gaadiidka komishinka Xudun oo shacabka reer Xudun u arkaan in gabood fal markaasi lagu sameeyey, waxaana weli aan la ogeyn halka ay saldhigan doonto arda gaamurta iyo kacdoonka arrintaasi keentay ee ka jira xilligan degmada Xudun. Maxamed Cali Faarax, TV-ga caalamiga ee Somali News, degmada Xudun.